waxa weeye dagaal meel uu u socdo aanaan bulshadu ogeyn. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii laga soo wado $10 $20 la siiyey, maanta ninka dhaawaca $20 ma daaweysaa? Caawa isbitaalka waxba uguma tarto. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku guubaabinaynaa bulshada Soomaaliyeed, nin isagu dan leh, nin mucaarad ah markuu jagada waayo, markuu jagada kata u haystana dowladda difaacayo, dadka u caynaayo, dadka u dhibaataynaayo, yuusan idinku shaqaysan. Nin ilmihiisii iskuulla u dhigtaan oo isbitaalla u haystaan, yuusan ku weyna dabka ku gurin. Qof walba oo Soomaali ah, waxaan leenahay ku kalsoonaada dowladdiina. Soomaalida dibadda jirta waxaan u sheegaynaa dhib ma jiro, Soomaaliya waa fiican tahay, Muqdisho waa fiican tahay, wixii cabanaya waa isla hadlayaan, guriga dadka isla jooga, familkaa kala cawda, wax weyn ma aha. Laakiin in la buunbuuniyo oo dagaal baa dhacay oo rag lacag laga soo qaadanayo la tuso, maanta intaasaa dhacday, intaasaa habra miskiinaho xabada laga duulrido guurguuranayo la tuso, waxa weeye ceeb bay nagu tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada, dhardhaar digsi waxa saaran inaan idinku cunaynin, ma cunaysid adigu, yaan lagu karsan wiilkaaga.